dhalinyarada kasoo jeeda beelaha degan gobolada Togdheer, Saaxil, Saraar iyo Sanaaga oo caawa hotel New Burcay magaaladaasi munaasabad ku qabtay ayaa ku dhawaaqay shir weynaa isugu iman doonaan dhalinyarada beelahaasi kaasi oo lagaga tashan doono ayaha mustaqbal ee dhalinyarada shirkan oo ay shaaciyeen inuu ka qabsoomayo degmada Beledhiga gobolka Togdheer una asteeyeen taariikhdu markay tahay 22ka bisha 7aad ee sanadkan waxa si isku mid ah guud ahaan boo xubni halkaasii ka hadlayay u sheegeen inuu shirkaasi guriyeysan wan yahay mid ka madax banaana arrimaha siyaasadda isla markaasina lagu lafagurayo danaha reerka horumarinta deegaanada ay beeshu degto iyo wax ka qabashada afooyinka abaaruhu ka tageen iyo xanuunada saameeyay dadkeena waxana hadaladoodii kamid ah sidatan wagumadka abaaraha oo ogti inuu abaaro baahsan iyo weliba xanuunno ka dambeeyey ayaa isu ka raacay haddii aan la ismo qodobka labaad isku xidhka midnimada reerka gudaha iyo dibadda innagoo taa iyada ku dheelana ka hadli doona ajendaha saddexaad aynu ka hadli doona waxa weeye horumarinta deegaanka beeshu degto qodobka afraad aynu ka hadli doona waxa weeye qorfeynta mustaqbalka siyaasadeed ee beesha siyaasadda dhow iyo tafogba ta iminka taagan iyo wixii ka dambeeyaba haddii aan la idmo waxa kale oo ina meesha ku jirto aan ka maqnayn mahadnaq aynu u mahadnaqayno hadba ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkan iyo sida ay ugu guda jirto iyo mahadnaq aynu ujeedina dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay fikir ahaan iyo maskax ahaan iyo dhaqaal ahaanba sidaa uu inooga dhawaajiyay Saleemaan Axmed Kiise shirkeena guriyeysama wan iyo siduu qabsoomi lahaa iyo amuurahaas iyadana waa ku jirtaa inaynu ka hadalno waayahay shirkeena guriyeysamada 22ka julaay 2017ka ayaa loo mudeeyay inuu ka dhaco degmada Beledhiga haddii Allah uu dalo ogolaado guriyeysama wan oo ka dhici doona degmada Beledhiga goobta waa degmada Beledhiga waqtiguna waa 22ka bisha 7aad ku daraya shirkani ma aha mid xisbi ku saabsan ama xisbi dabada ka riixayo ama cid gaaray ay dabada ka riixayso waa shir dhalinyarada beelaha habar jeclo ay dadkooda ka tashanayaan waxa shirku waa shir kacaynkaasa ma aha shir ku saabsan mid ay xisbi dabada ka riixayo ama ma garanaysa waxa ku saabsan maaha waxa weeye jirii shaalkaa laguma qaban karo waa lagu qabanayaa waa lagu qaban jiray waa lagu shiri jiray habar jeclo ilaa 60kii Beledhiga way ku shiraysay waana ku shiri doontaa ayaday kaga shiraysay taa waan ka raali gelinayaa dhalinyarada beelaha habar jeclo oo xaal baan ka bixinaynaa mar labaadka waanu soo dhaweynaynaa shirka waanu marti gelinaynaa waanu ka shaqayn doonaa insha allah bismillaahi kariim muhiimadda aynu isugu nimi waxa weeye shirka al caawa aynu munaasabadiisa iyo ku dhawaaqidiisa u joogna halkan guriya samowan ilaahay ka dhigo guriya samowan mid dhalinyarta aqoonyahanka fakarkan halkan intii ka soo shaqaysay iyo intii sii ogaashatay iyo intaynu halkan soo ugu yeedhayba iyo inta dambe aynu casuumi doonnay shirkaasi iman doontaaba ka dhigo mid mideeya himilada ay ka leeyihiin shirkan iyo ujeedka ay wada yimaadeen intaa marka ka gudbo marka fakar la isugu yimaado ee la cilaamiyo inta fakarka keenta ee wanaaga jecel waxa jecel jirta in caqabadooda oo ka hor imaadkooda jecel iyo inaan waxba suurtoobin muhiimaddeena inaga waxa weeye guriya samowan iyo 22ka julaay biidni illaahi tacaala inuu inoo qabsoomo oo suurtagalkeeda noqdo muhiimadda aynu isugu nimina waxa weeye aqoonyahanka halkan caawada jooga iyo in kale oo fariinteenu gaari doonto baryahan waxaad moodaa in dhalinyartii ama aqoonyahankii la kala qoqobayo oo siyaasi xumiga waddankii ka buuxo meeshuu doonabaha jooga mucaarad iyo muxaafid meeshuu doonabaha ku jiro waxaan leenahay siyaasi xume siyaasad kama shirayna waxaan ka shiraynaa aqoontii na midaysay iyo aragtidii na midaysay inaan wixii aanu qaban karno iyo wixii fakar aanu isula nimaadno aanu muujin karno aanu isula nimi aan wax ka muujino dhalinyarada beelaha habar jeclo 22ka julayna way isu imanaysaa danahoodana way ka shiraysaa cid kala qoqoobtana danuma uguma jirto dhalinyarada waxaan ku faraxsanahay haddii baan arkayo intan oo dhalinyaro aqoonyahan wax garad weliba beeshaydiia oo ka shariya danahooda iyo ayahooda aad iyo aad bay taasi faraxda gelisay
وحنا دي عضو فرسان هاي قصوميدة شركة كورية سماوان دانيان دا بيروين دابر جعراف كدعي دونا تقمد بردي إن شاء الله لبي الله تكا جولاي بردي وحيكو عان تاي شركة تاريخي ده حلقل كاها هاي مدقل كاها بدنا وحرجين يا سيدة كوية لذين كيلقو قباني منو كانا نغض دورش ده حلقل آدي يا آدنا وانو فرحسن وانا سوروين يا شركة عاوة أو مناسبة دم بلارن يا عاوة هل كان كاقب سلطي وحي دارن تهي أما لوسو أغاسيني سيدي وقب سومي لها شركة كوري السما وان يلا بي يلا باتنك تشولي إن شاء الله وكردي عدونا ديك مدى بلديك حبنا هل كان فرد ياوا حبني هي نوصو حولي إن الشركة قبان قابديسة إلي هير قلنتيسة أي كشقيا وحبنا أقويهنا قوة هو بالي هي أكي مادينا كنسولي كاستا شركة وحا لغا قد دونا الله بي الله باتك تشوري إن شاء الله تعالى واطنها بيش شركة سياسيين يوم مدح رقمين وكما مدح بنايهين ودالين يرو وانا رول كي دالين يردو أي بيش كل حي وانو احترامينا سياسيين تا iyo madax dhaqameedka kama madax banaan laakiin waxaan leenahay waa roolkii dhalinyarada waxaan ognahay in deegaanada bariga gaar ahaan beeshan ay la soo kulmeen ama ay soo mareen abaaro kulul dalkooda baa la qabay laakiin si gaar ah gobolada ay ka soo jeedaan way taabatay insha Allah waa waxyaabaha aan jecel lahayn in aanu ka daba tagno ama hadii ay soo noqdaan sidii wax looga qaban lahaa waxa kale oo jira wayan saameyn ballaaran gobolada ku yeeshay Ilaahay subhanahu wa ta'ala hay naga qaade shubax wana wali uu kooban yahay dawladuna ay la tacaalayso oo aan ugu mahadnaqayno laakiin waxaan jecel lahayn in aanu qaybteeda ka qaadano sidii aanu xanuunka ay wixii la midba aanay deegaamada iyo guud ahaan dalkaba aanay u fidin bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan horta halkan caawo u jeedaa suugnimi waa u jeedada shirka baladiga insha Allah oo ayna kaga hadlayeen siyaasadeen iyo arrin siyaasadeed ay tahay mid kaga hadlayno arrimaha iyo mustaqbalka iyo xani nolosha iyo mustaqbalka reer ka dhabayn doono aniga oo kamid ah dhalinyarada beesha civil society activist-ka waxaan u sheegay dhamaan dhalinyarada kale waad ogtihiin maanta kalooraha iyo xaaladda caafimaad tii abaarta halka ka taagan tahay waxaan leeyahay dhamaan tan inaan u qaraar inay aqoonyaan iyo waday aqoonyaan tahay yahay tahay xubnaha civil society ka u shaqeeya ee beesha dhamaan tan soo nimaadno reer kulayn soo noqoto ninkii joogay shirki garadag waxaan xusuusanaa markii aynu wadnay rag qaylinayay oo lahaa meelo kale lagu qabanayo waqtigaaba way jiray tan la uma joojinayo mar walba calqalad oo iska jiraysa iyo buux laakiin inu shirku yahay shir halaal ah oo aan cidna loo jeedin oo aan xisbiyo dabada ka riixan waxaad ku gaalanaysaa waa falaadha cidka loo ganayo mid waliba wuxuu leeyahay maxaa yaa wada xaqee laga wada iyadii baa is wada tuhunsan waxaanu leenahay siyaasiyiinta saaxiibada iyo kuwa asxaabta ku jira dhammaantood iyo beesha dhammaan dhalinyarada qurbaha noo taageeray oo aanu aad u mahadnaqayno tiisa tariyaha tu kala ku tare bal yeynaan xisbiya iyo meelo kale aynaan u turbaanto mine aynu teen horta ka talino isugu nimaadno nalaqa aynu wada qabanno aynu wada saxno yaan la isu imaanta horta meeshaba ma qabato yaan la isu imaan iyadoo dadkayadii ma garanaysaa xoolihii ka baxeen dhulkayagii xaalufeen dhalinyaradayadii xoogga wadanka ahayd taariib door bideen qayrkoodna dee aanu arkayno halkay marayaan aqli ma noqon karto yaan la isu imanin waa nin aan midnimada reerka ka shaqaynayn danta dadka ka shaqaynayn dadka ummadda ka shaqaynayn annagu waxaanu mar walbana nalu ku yaqaanay awoowayaashayna lagu yaqaanay iminkana nalu ku aqoon doonaa inaanu ka shaqayno midnimada reerka insha Allah farxaddeeda koobaad waxay tahay in beelaha habar jeclo ay shirto farxaddeeda labaad waxay tahay inay ku shirto degmada Bildi aad iyo aad soo dhaweynayaa shirkan in caawa kan isugu nimid aynu ku qabsan doono degmada Bridig aad iyo aad soo dhaweynayaa marka hore waxa la leeyahay
حالات باتشرتا أذك وحنون شو بالله هذا إنه قاي فرح إنه قاي فتح هذا إنه قمر إنه هاي إنه قطو المركز هنا قرية صبوة وشركة بلدي وشروع عام ونسول ويننا عاديات بنسول ويننا وشروع قرية صبوة وبلدي ومن ولقي اللي وش رتري آيها تذكى يدلكى يغير كوا ولقي اللي وش رتري garahan anigu ku hadlayaa dhamaan jaaliyadaha dibadda ee shirkan waan soo dhaweynaynaa waan shir aan in badan suganay oo wax gariisamo gariisamo ee loo qoray bladi oo wax loo baahnaa oo waxay ahayd maanta aqal gafiyo iyo saliim kaahay in gudaha iyo dibadda jooga inuu taageero ma yahay wax inta sticker meel la geeyo laad qof ma door lagu soo bixin leerada ku mucaarada waana imanaysa taasi laakiin hankeenu ma aha ina nabadi tola markan sticker meel ku aragno taa miirisiinay tahay in wax inaga soo jeeda nolosha nabi maxamed cali sallallahu alayhi wasallam khayr qulqulahay ayaa mucaarad lahaa dadku xii sheegay laakiin way imanaysa halkan dad mashruuc ku soo qaadanaya oo shirkan oranaya ka soo horjeesta dhalinyaradu waxa ku dardaarmaya shirka meel dhankiisu uu anfacayo kuwa dhabarreedada ku jira haladayga aad yaran shirku wuxuu daaran yahay shaacin ah in halkan laga shaacinayo in la qabto la qaban doono shirka 22-ka July laguna qaban doono Berlin shirka la qaban doono ah kii dhalinyarada beelaha habar jaalla ama beelweynta habar jaalla waxaan leeyahay goobta lagu qaban doono Berlin aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa dhalinyarada astaysatay degmada Berlin runtii waxaan leenahay way u qalantaa degmadu in shir kan mid leegiyo midka weynba lagu qabto dadka deegaankuna waxa weeye dad mudan oo Suuriyada iyo hadii beedankeedii leeyahay milgaha ay leedahay ee martiga garanaya way soo dhaweynayaan oo kaliya laabaan ku soo dhaweynayaan dhamaantayba hadii aanu nahay ee Berlin runtii Berlin waa degmada faaweyn ee maaha ama lagama baran meel jiraada ee ma marti gelinayno shir dhacaya oo ay leedahay beelweynta abarta mana aha meel wax lagu fufuray waa meel wax lagu dhiso ruuxaantii ka la wadaana waa kii dhisay dhalinyarada maanta joogta oo ah madaxda maanta iyo tabariiba mid kulmiya iyo mid cida iyo mid wadaniyaba waa loo siman yahay nin waliba wixii uu gashado ayuu hadhow ku yeelan doonaa se maanta halkaasay taallaa waa laga madax banaanyay wax xisbiya inta halkaa isku dibno waliba xisbi ka soo jeeda laakiin waxa kaliya mideeya waa magac maaha aragti xisbi maaha aragti siyaasadeed dhalinyaradan ayaa gabagabadii halkaas uga mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay abaabulka iyo qabanqaabada shirkaasi iyagoo xusay jaaliyadaha beeshaasi ee ku kala nool dunida dacaladeeda maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto magaalada burco